salwa sauride karan ka so malilla wadarar tan sarakane horni masula nagaluntiyo sabana badan nagamadnay iyadoo maanta guud ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn maanta looga dabaaldegay xuska qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May ee 72 guuradii ka soo wareegtay gooni isku taaga Soomaaliland ayaa hadaba magaalada Buurama ee xarunta gobolka u dalsaaka waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay waxaana indhaha ugu qabanayeen dadweyne aad u tiro badan oo kusoo qulqulaya kheyriyada magaalada Buurama oo ku labisan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadan dabaaldegga qaranimada Soomaaliland ayaa shacabka gobolka u dal kala soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa iyaguna gaadhay ka ciyaar ku maray kheyriyada magaalada Buurama waxaana halkaasii hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah salaadinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo xisaabta mucaaridka waxaana ay sheegeen dowladnimada iyo calanka waa loo siman yahay waa loo wada baahan yahay in nabadgelyada la difaacana waa loo baahan yahay in loo ciyaaro maalmaha noocan oo kalaana waa loo baahan yahay insha Allah waxa weeyaan maalinta weyn ee maanta loo dalbadeegayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sida ay u sheegeen salaadintii iga horeysay waxan laanahay Soomaaliland meel kasta oo joogto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka bulshada Soomaaliland gudiyo dibadba hambal iyo leedahay 72 sano ayaynu maraynaa maxaynu doonaynaa cadaalad baynu doonaynaa saabiqaybsi ayaynu doonaynaa ma dagaalamayne miiska aynu ku gorgortamaynaa marka waxa weeyaan inaynu si wanaagsan uga qayb qaadano dhismaha Soomaaliland horena waan uga qayb qaadanay iminkana aan uga qayb qaadano waad ogtihiin maanta dhaqaalaha gobolkeennu inuu hore u socdo taasina waa nabadda dadweynaha ku nool degmada Buurama sida ay shucuurtooda u muujiyeen ay u xuseen qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad dadweynaha ayaga ugu mahadcelinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Buurame reer Awdal sida ay u muujiyeen maanta qaranimada maanta xuska qaranimada Soomaaliland waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka weynaha iyo ardayda jaamacadaha iyo iskuulada ciidamada qaranka waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee jooga dhammaantoodba hadday yihiin kuwa jiida hore joogay hadday yihiin kuwa meelaha kaleba jooga gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday golaha wasiirada Soomaaliland oo iyagu shacabka gobolka u dal la qayb qaadanayay xuska 18 May joogna maanta oo maalinaynu xusayno sanad guurada 72-aad ee ka soo wareegtay goonistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu joognaa goob ka mid ah goobihii lagu unkay dowladnimada Soomaaliland goob Buurame waxay ku xusan tahay goobtii lagu xusay ama lagu unkay qaranimada maanta aynu dabaaldegayno 72 sanadood kadib waxaan ka soconnaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku xigeenkii oo noo soo diray inaan kala qayb galno maalinta qiimaha faraha badan leh maskax baad miisaateen sharaf baad sabaysaan waad ku faaratihiin annagana sharaf baad noo abuurteen iminkii haatanna walaalayaal waxa weeyaan dadaalkii aad ku sabayseen in gobolka aad nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo waa Jamaal Cumar Tubeec telefishinka caalamiga BC 24 TV magaalada Buurama